كدب كلنا كلا دوان او محكمة الدرجة ده كوبا دوفر دي ستا ايدام اللو هشي سيداد يتمن اسكري او هراء وقتر سنعا قوتا ده افر يتمن اكتبر ايدام ده حيوك الدلك الصوماليات ايا محكمة الدرجة ده كوبا دكو انك سو سارتي دعوة ده لنك كاعه ايدي سنة يا شاسي محكمة ده ايا كو حكمت من شن سنة او حبس ايدان اكدب مركي ايكو عداتي انا يسيو ده جرى او قيب قاتين اباب القبيالة دي سنة iyaa ka inta iska horkan ciidanka dhexdiisa ah waxa ayna si isku mid ah u diiday amarka talayaashooda oo uu heliyay abaan duulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida uu sheegashaan la dhahay Xasan Cabdiraxmaan Aadan Wabiyo oo ka mid garsoorayaasha maxkamadda darajada koobaad dhamaan dhinacyada ka qayb qaadanaysay go'aanka maxkamadda kuwaas oo xafiiska xabiiraynta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dambiyada kala ah ama diido iyo abaabul soo bare ciidan sidoo kale waxa lagu eedeeyay in ay ciidanka dhexdiisa uga dhawaaqeen hadallo muujinaya qabyaalad iyagoo u doodaya askar akhlaaq darro awgeed looga rukseeyay ciidanka dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qodobada 1977 iyo 1982 xeerka ciqaabta ciidamada Soomaaliyeed markay aragtay maxkamadda cadeymaha laga qoray 18ka eedaysane oo ay ku sheegeen in ay ka mid ahaayeen askarta sameysay shoobaraha iyagoo u doodaya askar laga rumseeyay ciidanka markay dhageysatay markhaatiyaasha la horkeeday maxkamadda mid midna ay weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in 18ka eedaysane ay ciidanka dhexdiisa ka sameeyeen shoobaro abaabulan kuna dhawaaqeen ereyo lid ku ah nidaamka ciidamada iyagoo ka amar diiday taliyaha guutada iyo abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay dhageysatay doodii qareenada oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaaraha dambiga fududeeya sidaa darteed maxkamadda waxa u caddaatay in 18ka eedaysane ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiyada lagu soo oogay waxay maxkamaddu ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan eedaysanayaasha ayaa u dooday 13ka tirsan guutada 14ka Oktoobar oo hore loo rusay kuwaas oo xilli Ramadaan isticmaala maandooriye markii hore mamnuuc ka ah ciidanka shuruudaha looga mid noqonaayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay burburkii dalka ka dhacay waxaana haatan ay u muuqdaan inay kasoo kabanayaan.